kulan wacan oo wanaagsan daawadeen ku soo dhawaada barnaamijkeenii qubanaha wararka qodobadan idin ku haya waxaa ka mid ah nimankii reer Soomaaliland ahaa oo magaalada Muqdisho lagu laynayo madawladda federaalka laynaysa manisa laynaysa mayaga waxa weeye kliniyaal iyo daraawo iyo balaayo ku dhamaanaya inaan isdul taagan rabaa isla haddaan daawadayaan aan idinla hadlayo degmada hodan waxaa ku dhimatay gabadh la yiraahdo Sihaam oo caan ah ayaa ku dhimatay gabadhaasi waxay cabtay waalid kliniinka loo yaqaan bilibili tremadol ayay cuntay baa la yiri waxayna ahayd gabadh yacni balwada si dadku sheegayaan marka yacni arrimuhu maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Muqdisho xaaladeedu way sii xumaanaysaa xildhibaan Axmed Aadan xildhibaanka inaan isdul taagan rabaa dilkiisa oo waxa weeye si qaflada u dhintay ayaan rabaa inaan isdul taago warar kala duwan ayaa xildhibaanka ka soo baxaya warkiisa yacni bishii Shacbaan baa lagu jiraayo dad fara badan baa la xaaqaya Soomaalidu waxay oran jirtay Shacbaanka dad fara badan ayaa Ramadaanta la daba mariyaa ayay Soomaalidu ama odayaashu yacni waxa weeye oran jireen aan isdul taagno xildhibaan Axmed Aadan Cabdi wuxuu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya haddana ahaa la taliye u ahaa yacni waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yacni maanta 5 saac oo maalinimo laga helay isagoo meyd ah hotel uu magaalada Muqdisho ka deganaa Muqdisho hotel la yiraahdo ayaa laga helay isagoo meyd ah oo waxa weeye laga helay qisadu marka qaabkii u dhacday daawadayaal xildhibaanka gurigiisa hotelka uu ka deganaa xilligii markii la gaaray xilliga hotelka la nadiifinayay ayaa waxaa galay shaqaalaha hotelka oo kormeer u socdaaya hotelkii qolkii uu ka deganaa galay kadibna waxay arkeen ninkan oo dhulka yaala afkana abuur ka sii daayay gabadh aan fariirsan oo argagaxsanna ay qolka ay dhex joogtay ayay arkeen markiiba booliiska ay waceen booliiskii markay yimaadeenna meesha waxaa lagu arkay kiniinka loo yaqaano tramadolka loo yaqaano tramadol yacni waa xanuun baabiyo waxa weeye foorta ah ama aad u xoog badan weeye oo loogu talagalay xanuunada daran sida qofka markii qaliin ama operation lagu sameeyo kale oo seedaha iyo jirka la jarjaro kale ama la tulayo kale ayaa la siiyaa yacni xanuun baabiye zaid ah weeye marka meesha waxaa loogu tagay muxuu ahaa gabadha oo meesha joogta ninkan oo dhulka yaala oo afka abuur ka sii daayay agtiisana ay yaalaan yacni waxa weeye kiniinkan tramadolka loo yaqaano agtiisa uu yaalo iyo kiniin kale oo waxa weeye 1 dose 10 xabo ah oo u dhamaystay oo loo yaqaano bilibili tramadol isagana marka kiniinadan ayaa waxaa loo isticmaalaa sida la sheegay xanuun baabiintan waa loo isticmaalaa ragga yacni maan busta wax loo yaqaano yacni ragganimada inay xoojiyaan waa loo isticmaalaa calaa kulli xaal gabadhii aan fariisanayd ee qolka ku jirtay waa la sii qaaday cisbitaalka Madiina ayaa isna meydkii la geeyey meydkii kadib markii la baaray waxaa la ogaaday kiniinka labada kiniinba inuu isticmaalay caanahana uu ku qaso caanaha kiniinkii uu dhex yaalay marka yacni xildhibaankaasi horta saas uu dhintay ilaa haddana baaritaan baa ku socda gabadha xildhibaanka la joogtay waxaa la yidhaahdaa magaceeda Warde Axmed Abuukar baa la yidhaahdaa Warde Axmed Abuukar laamaha ammaanka way wareysteen cisbitaalkii wuu wareystay waxay sheegtay in yacni ninkani xiriir uu kala dhexeeyey oo ay saaxiibo ahaayeen laakiin uusan qabin ayay xaqiijisay yacni ma meher xad buu ku qabay oo qodba sare muyuu ku qabay ma naqaano ma waxa weeye saaxiibtinima caalimi ka dhexaysa ma naqaano waayo maanta xildhibaankaasi ninka xildhibaanka hore ahaa ee marxuumka isagaa naga hooseeya yacni waxa weeye qiso mala awaala iyo sheeko mala awaala kama samayn karno laakiin nin ay la jiibtay xal oo dhan ay la joogtay ilaa shal oo dhan ilaa xal oo dhan ay la joogtay islaan uusan qabin oo saaxiib laa oo ayada afkeeda ka qiratay isticmaalayna kiniinaha muxuu ahaa kiniiniyada ragganimada xoojiya ee ragga tabarta dheeraadka a siiya yacni waxa weeye xaalkaasu caadi maaha ilaahay yacni xaaladda malaha xunba wanaagsane xildhibaankaasi hadduu xaaladda ku dhintay xun ee dadku laga yaabo inay yacni malaheenna shaydaanka uu malaynayo haddii uu ku dhintay ilaahay u dami dhaafo hadduu xaalad kale ku jiro yacni xaaladda la maleeyey uusan ku jirinna yacni haddii waxa weeye ilaahay yacni dembiga la maleeyeyba ninkaasi kumuuna jirin marka magaalada Muqdisho daawadayaal arrimo laga yaabo ayaa ka socday baryahan waxaa ka socday oo aada loo cabahayay oo raggu isticmaalayeen energiga iyo nacnac kuleelka la isku darsanay markaasa waxa weeye ninku xaaladu faras isagaa ka daranba faras cagaar ka dhargay oo xareed ka dhargay iyo ramaas iyo xareed ka dhargay isagaa ka daran baa la yidhi yacni Muqdisho baryahan waxa laga soo sheegayo waxyaabo caadi ah maaha
نين نابتي سي قوي نين وحاوية نعنع كولي إي إنرجي سكو درسانايا سو طور إيراد أوهيرو أو يعني وحاوية مانيكا إن قوانا لجوكتا أم حاسكي سو سنو قدقين 24 أواس يعني وحيابان عادي هين بلسو شيقيا دادكي دماني هادو على قد رايب هادادان دامو دا يعني دلاح الله يو داك مدى هودان وحاكوني ماتا وكنا في بحلي قوان عانا هيا كنا في بحلي وسيهاب لإلا هدو قوان عاسي وحي استعماشا ليلي كنين كلو يقانا بالبيل التايم دو لو يقانا استعماش إيا سيدو كان سيدو الشيقة هيو نعنع كولاي إيو وحان كلو مغلاه إنرجي هادادان باي حافظة وحاوية داك مدى هودان أيا كنا ماتا oo waxa way waa gabar caan ah sawirradeedii waxa dadan waan keri doonaa haddii aan la idmo yaani magaalada muqdisho waxa aad moodaa baryahan qisooyinka yaani qisaba qisada ay ka darantahay mucjisaba mucjisada ay ka darantahay inay ka soo ifbaxaysaad moodaa waxaan ogeeyay rag xaasaskooda gubaya rag haween waxa way raayeen ragoodii gubay een caruur waxa way aan ee laysay macallinkoodii iskuulka dishay ayaan ogeyn marba maaliba maalinta ka dambaysa wax lala yaabo ayaa soo baxay على كل حال إنك صو يعني داو ضيال الرئاسيين تهرب قويه وحي كده ضيال إلى مرك ال وحويه ساق على عبد الناصر موسى ذهب له نيكي كش غيني لعنت وزارة الصحة على يدورست هؤلاء الصومالي كش غيني يعني كان أكس حلبان محوها أحمد آدم عبدي وحاصل أن مكلس كوك جيوب وحيليه ما ملك الصومالي الآن أما بيلها إسام وحيله باش إسام وحيله ضاي ستوصة أي حكومة مدحوينا حسن شيخ iya nabsuugida dawladda federaalka ay u beegsanayaan labeenta iyo aqoonyahanka gobolada wuqooyi ka soo jeeday u beegsanayaan waxay ba taagan yihiin ba ninkan caanaha kiniinka loogu daray iyo gabadhan la joogtay waxaan oo dhan waxa ka dambeysay nabsuugida Soomaaliya ayaa ka dambeysay bay leeyeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yaani xaaladu way khalaalad xaaladu baraka male ayay taagan tahay sirdoonki Soomaaliyana si kasta oo suuragala ayuu shakhsiyaadka maamulka Soomaaliland ee musabbihi la shaqeeya in uu yacni u qurgooyo oo nafta u dhaafiyo ayuu ku dadaalaya sirdoonka iyo mukhaabaraadka Soomaali waa dawlad hawsheed kuma dhaliilayno waligeed bay waxa weeye dawlad qofkii ka soo horjeesada ama ka daba shaqeeya iyaduna waxa weeye ay nafta dhaafin jirtay oo yacni u dhameyn jirtay daawadayaal yacni sirdoonku sidoo u shaqeeyay ma fahmi kartid xalay waxaa jira kaliya baan dhageystay sirdoonka Mareykanka iyo kuwa Ruushka iyo wadamada awoodda leh dhibka isku hayaan marka dhageysato ma maleyn kartid kaliibka wuxuu aanaysa wuxuu ka mid ahaa Mareykanka ayaa hadda ka hor wuxuu ku lahaa safaarad ayuu ku lahaa dalka Ruushka Moscow ku lahaa safaarada markii la dhisayay shubkii waxay dhex galiyeen baa la yiri sirdoonka Ruushka ilaa shaqaalaha Ruushka dhisayay waxay dhex galiyeen kaamirooyin iyo qalab magnetic ah oo yacni shirarka safaaradda ka socda dhan banaanka lagu dhageysanayo Mareykanka marka saraakiisha Mareykanka waa dambe ayay ogaadeen in xogta iyo safiirka shirarkiisa dhan la dhageysto kadib safaaraddi waa la burburiyay Mareykanku waxay dhahayaan safaaraddanada shaqaalaha dhisaya iyo shubka iyo dhagxaanta wax kastoo safaaradda galaya annaga keensanayna diyaaradaha ku keenayna saasoona Mareykanku ku dhistay yacni dawladuhu caadi maaha yacni basaasiintu u shaqeeyaan sidoo kale waxa ka mid ah Ruushka safaaraddu uu ku leeyahay caasimadda Washington markii la dhisay waxaa la yiri beebabka qaala muxuu ahaa bulacadaha qashinka iyo saxarada iyo qubayska iyo biyaha qaada beebabka yacni safaaradda dhexdeeda iskaga gudba iyo Mareykanku isna waxaa la yiri kaamirooyin ku xiray waa dambe Ruushku ogaadeen kaamirooyin buu ku xiray kaamirooyinka meel u dhow oo yacni waxa weeye banaanka laamiyada ag maraa na santuqyo ku sameeyay yani laga dhigayo korontada xaafada safaaradu ay ku taalay in laga maamulo laakiin waxaa la yiri wiigeyba muqaalada iyo safaaradda Ruushka ee Washington kulanada ka dhacay bay halka cajalada kala bix jireen Mareykanka yani basaasnimadu caadi ma ah marka dawladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa basaasnimadii Mareykanka iyo Ruushka iyo waxa weeye Pakistan iyo Turkiga inay la soo baxday baad moodaa oo shakhsi kasta oo dawladda federaalka ka daba shaqeeya ama waxa weeye maamulka Soomaaliland xog u gudbiya ama shir Muqdisho ka dhacay u gudbiya waa la khaarijinaya shikiga waxa shikiga sii xoojinaya sargaalkii uu shaqeynayay laanta socdaalka hawada Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahabli waxaa la sheegaa maalinkii maydkiisa la helay maalmo ka hor inay u yimaadeen niman Soomaaliya ka yimid oo reerkiisa oo dhalinyaro aqoonyahanna kadibna Hargeysa ay ku noqdeen Hargeysa markay ku laabteen kadib waa marka ay bilaabatay hawadii Soomaaliya in khalkhalka la geliyo oo diyaaradihii lala hadlo oo hawadii Soomaaliya Soomaaliya lala maamulo markaasay bilaabatay.
marka dawladda federaalka Soomaaliya waxay dhaadeen nimanka ninka u yimid ee Hargeysa ku laabtay in uu siiyay qash farsamo oo technical yani study ama farsamo wax inuu siiyay yani hawada Soomaaliya khalkhal ugu gelin karo maadaama Cabdi Nasir ee Muuse Dahabli uu dalka Ingiriiska wax ku soo bartay xog badan uu hayay marka saa darteed baa la leeyahay dawladda federaalka ayaa farta lagu godaya in ninka ay khaarijisay cala kulli xaalba dawladdu waa shaqadeed qofkii ka daba shaqeeya inay khaarijiso wax uguba ma aha wax dawladda federaalkana lagu eedeynayo ma aha laakiin xildhibaankan waxaa loo badinayaa isagoo xaalad adduunya baashaal iyo tabashirayn isugu jira inay tiyaale ku timid oo ka haaday kininiyahaas iyo caanaha u dhamay iyo nacnaca kulaylka iyo energiga isku qastay baaritaan baa ku socda waana la soo sheegi doonaa haddadan gabadha ku nafbaxday xaafadda hodan ee la yidhaahdo Sihaam ee nacnac kulaylka iyo energiga isku darsatay iyo kiniinka tremodol xog baa ka soo baxaysa daawadayaal magaaladii Muqdisho ahayd gowrac hadduu ka socday hadduu xaasas la gubayo shidaal lagu bilbilay uu ka socday hadda waxaa ku soo badanaya kiniiniyada waxa weeye ragga tabarta siiya ee sida waxa weeye xaddhaafka overdose intii la cuno ayaa gabdhihi lagu dumdhimanayaa inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun dad badan baa waxa weeye ramadaanta la daba marin doonaa say u egtahay ilaahay waxa weeye ramadaanta nabada uu mariyo ilaahay ramadaanka nabada nagu gaarsiiyo daawadayaal muuqaalka sheer gareeya baaritaan baa ku socda ex xildhibaan axmed aadan cabdi ninkaa waxa weeye kiniinka tremodolka iyo caanaha ku dhintay iyo sidoo kale gabadha baaritaan baa ku socda xogtoodana waa soo gudbin doonaa hadduu alla idmo haddii ay dawlad dishay iyo hadday ayagu iskood waxa weeye dawooyin uga dhargeynba waa soo gudbin doonaa muuqaalka sheer gareeya wasalaamu calaykum.